بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. صباح ورا سند ارساك وحن كهدليا وحشلي امدو دن كفجعيي وهدان سومالين هاين لا يابني نين كان سفير كاي جيبوتو وفديا سفير كوشيغا او غدوميهي روحي غها اي سومالين فيصل اي ورا وحا كشيغي ويلي هرجيسن كو ديلينا وان كفالينا حدين لغا كا قبن وايو تاسان لغا يابسي وحن لينهي جيبوتي annu faysil waxa uu sheegay waan la soconaa waa runtii jabuuti wacad ogeyga wacad ogeyga koobaad waxa weeyeen heel walaal bay ula baxeen muqdisho wax laala xayn oo qabtaan ma jirto passport iyo macwiis weyn ugu xukumi jireen labadiina waanu tuuray hadii ninkan maanta madaxweyna ay u inta qadarinayo sidinimo qadarinayo isaga jirtaa iyo passportkiisa isaga jirtaa laakiin waxa la leeyahay dawladda Soomaaliland hadda naf leedhiin oo inuu dhigin ku jiro oo inuu wax kala qaadanaysan ninka safiirki 14 saacadood wadanka ku gaari hadii kale waxba laga qabanaya baadhe ogaada waxba laga qabanaya ninkaas hanjabaad uu sheelay Faisal hanjabay Faisal Hargeysa jooga oo ku dhashay jid ku dhashay oo degan hanjabaad uu hanjabay waxa laga qabanaya waxa laga qaban doona waxba laga qaban doona ninka 14 saacadood ta kale waxa la yaab leh TV-gi qaranka laga soo daayay waa meesha dawladdu ma la jirin markaa ma la jirin maana la jirin oo aan la jirin xidnimada tiina ina geelo ku sameey baan ogeyn oo soo boobay ee la soo tuuray ayaan ogeyn aan iska laqnay jabuuti waxa ku 200 ku filan 200 ayaa ku filan waxba iska cilmaayaan faransiisku wuu iska tagay waa magaalada yar ee qura waxaan leenahay jabuuti waxayna ka doonmayna laga baxa ordo hiil walaal doonta Soomaaliweyn iyo kuwaas ayaa wax siisana doonta jawaasiyo iyo macwiis lagu xukumeeyaan in la daayo leen madaxweynaha tan siinaya haddii wax ka qaban weydid waa ninka wax ka qaban weydid laba waxyaabood baa loo qaadanaya nin baa saboorka ilaashanaya iyo nin xidnimadu jiidanayso labadaasuma lagu qaadanayo waan ku qaadanayaa dhab haddii 24 hours kaga baa